kulanti wanaagsan mar kale aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya oo garabsanaya kuwa Itoobiya ay ka guuleysteen dagaal ay ururka Al-Shabaab ay kula galeen deegaanada Hiiraan gaar ahaan deegaanka Halgan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weerarkaasi Al-Shabaab ay ku soo qaaday saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamada dawladda Soomaaliya kuwa Itoobiya ay guul ka gaareen dagaalkaasi ay la galeen Al-Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyay inay guul ka gaareen dagaalkaasi isagoo arrintaasi ka hadlaya ayuu madaxweynuhu waxa uu yiri anigoo ku hadlaya magaca jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan si diiran u soo dhaweynayaa guusha ballaaran ee soo hooyeen ciidamada dalkeena iyo kuwa Itoobiya oo 10 lamaynlabaana u dhigay cadawga jabkani xoogan ee Al-Shabaab loo geystay waxaan u muujinaysaa in argagixisada ay si dhacaysa waqtigeedu waa sidoo madaxweynuhu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa kale uu sheegay in dagaalka lagula jira Al-Shabaab uu sii socon doono isaga oo bogaadiyay ciidamada dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa iyaduna warbaahinteeda kaga hadashay dagaalkan oo iyaduna sheegatay inay dhinaceeda guul ka gaadhay dagaalkan.